مناسبه ان واي سوق مقابيين هاوينكا كو غناصدا سوق غوبنيمو اسلام مركاسينا كو ميدوباي دلدا قودي اديق ايا هيدي ميد اي غوديار غروبيين حسكا قرن 18 كمي markii ay Soomaaliland xurriyadeed ay kala soo noqotay dawladdi Soomaaliya la isku oran jiray 1919kii geesta kale waxa ay haween weynahan ay soo dhaweeyeen go'aankii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka soo saaray suuq goboniimo kaasi oo aha in ay ku ganacsadaan dadka danyarta ay ka ganacsan jiray suuqaasi sidoo kale waxay fariin ay u direen haween weynaha ku midoobay dalada qoodiya adeeg maamulka dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyagoo ku codsaday in ay maamulka dawladda hoose ay kala shaqeeyaan bannaynta wadooyinka xidhan ee ku yaala suuqaasi si weyn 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 baan ugu diyaar garoobaynaa aduun weynahana waxaanu gaarsiinaynaa caruur iyo ciroole inaanu calankayga kor u qaadayno nabadgelyo dalkayga ka jirto nimca ka jirto dahabkayga dhulka daadsan yahay khayraadkayga aanu ku damaashaadayno qudraddayadii taa tahay alxamdulillaah baan u taaganahay ictiraafun baa naga maqan ictiraafkana waanu helaynaa kii ilaahayna waanu haysanaa madaxweynaha iyaga muuse biixi baa noo keenaya waxaanu leenahay madaxweyne اعترافك كدخصو سوان ودانا سوق قبلي وما انتا ما شقينا نصو ماها ما شقينا اينو ميدان وديار قروبينا بوليس بانو نهاي نبت قليا دي بانو نهاي وحال يالوان الالين اينا دلك يجي عيد يدا وانو الالين اينا وانو مرينا ده انت انا وحنو كسدنا وانو كد بالدلينا علنكا قد انت انا وحنو كيشانا وحنو كير الالين اينا نبت قليا دا diyaar garowgii 18 May ayaanu ku jirnaa waanaga u diyaarsan wacdaraha u dambeeyay waradii uu weynaa baan ka dhigi doonaa 18 May sanadkan madaxweynaha qaranka ayaanu aag taaganahay Muuse Biixi Cabdi Muuse waxaan kula nahay soo dhawow baan kula nahay adiga mar labaad iyo mar saddexaadba adiga ayaanu ku codaynaynaa bulshada waxay u dabaaldegayaan 18kii May bay u diyaar garoobayaan dhamaan waxaanu diyaar u nahay 18kii May inaanu idin kala qayb qaadano amniga iyagana ilaashano gacantaana aan lugtaana aan ku marno midigtaydaana aan cadawga ku ilaalino waxaanu kaa codsanaynaa mudane madaxweyne baaq baanu kuu soo dirayna aanu u dirayno maxay hayday adiga iyo maayarkaba aanu u dirayno waxaanu u dirayna maalintii dhaweeyto ee halkaa la dumiyay emaad adega tiri ma adega na tiri en madaxweyne dib u degana tiri dib u dajisay shacabku kal xishoodo malah ee kal baqday leeyihiin dhulkii wada waxa laga dhisay guriyo iyo jiingado islaantii mitir ku taagnaydba waxay dhisatay bangalo waxaanu ka codsanaynaa inaad soo farageliso ood maxay hayday noo eegta wadanka ood si fiican noogu eegta meesha sida loo degay iyo sida maxay hayday ay degmadu u degtay mudana inaad farahan la soo gashaan doonayna adiga iyo maayarku inaad soo faragelisaan baan doonayna 18 May la marayo si xoog leh oo qurux leh waynaan u maro oo xarage leh qurux badan waxa weeyaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada noolaadaan cadawgooda Allaha jabiyo cadawgooda Allaha jabiyo waxa weeyaan mudane madaxweyne waanu kaa gudoonay maalintii dhaweeytoole ee ay goobta barxadda xusuuqa gobonimo ay wax ka dhaceen xusbiga sidii qiimaha lahayd ee aad noo soo ajiibtay ee aad noogu soo dirtay ween wasiirka dawlad guud iyo guriyeynta